وصحني سنينة taariikhduna ay ku baagan tahay 6da bisha December sanada 2021 ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada Sirta Media xalay xili dambe ayaa waxa baabuur aan lahayn astaan gaar ah si qarsoodiya looga soo qaaday Shariif Sheekh Axmed waxaana loo geeyay farmaajo iyo Fahad Yaasiin Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa fila Soomaaliya laga soo geliyay albaabka dambe inta badan xiran sida inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah howlwadeenada madaxtooyada kuwaas oo fududeeyay imaatinka Shariif Sheekh Axmed inuu sheekha yimaado isagoo aad isku qarinayo farmaajo ayaa gabi ahaanba amray in dhammaan shaqaalaha xafiiska madaxtooyada la fasax xalay xili dambe iyaga oo loo sheegay in farmaajo uusan caawad qaabilaynin waxaa muuqatay in midowga musharaxiinta ay u kala dhuumanayaan Fahad iyo farmaajo ayagoo rajo ka qaba inay dhaqaale ka helaan amaba laga dhigto qorshaha labaad ee BLMP kulankan ayaa ah mid uu si qaas ah u codsaday Shariif Sheekh Axmed farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa sidii kubadda uga ciyaaraya musharaxiinta ka tirsan midowga musharaxiinta ujeedada kulamadan ayaa ah in la kala jabiyo midowga musharaxiinta madasha ku midowday midowga musharaxiinta madaxweynaha oo in muddo ah ka shaqeynayay in ay ku qanciyaan ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu ka mid noqdo madasha midowga musharaxiinta amaba loo dhiibo hoggaanka golaha cusub oo ay madasha ku dhawaaqi doonto maalmaha soo socda ayaa gabi ahaanba ka biyadiiday inuu ka mid noqdo labadaasi gole Umar Cabdirashiid oo aad u cabira siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqatay inaysan dan siyaasadeed ugu jirin isaga inuu ku biiro midowga musharaxiinta sidoo uu sheegay saaxiibadiisa gaarka Umar Cabdirashiid ayaa doonaya inuu dhexdhexaad ka noqdo siyaasadda iskhilaafsan ee ka jirta Soomaaliya diidmada Umar Cabdirashiid inuu ku biiro madasha midowga musharaxiinta ayaa waxa ay dhawarjab weyn ku tahay musharaxiinta ku midowday madashaasi oo dhamaantooda ka soo wada jeeda hal bil oo ah beesha hawiye ku biiritaanka midowga musharaxiinta oo Umar Cabdirashiid ku biiro waxa ay fursad u siin lahayd inay madashu ay kaato mid ay Soomaaliya dhan ku dhan tahay dhanka kale Umar Cabdirashiid oo uu ku jira hami siyaasadeed oo aad u weyn amaba ugu tartama jagada madaxweynaha ayaan doonin in uu guulsiyo musharaxiintu uu kula tartami doono kursiga madaxweynaha Soomaaliya golaha midowga musharaxiinta ayaa cadeeyay mowqifkooda iyo talaabooyinka u qorsheysan inay qaadaan xilli shirar xasaasi ah ugu socdaan magaalada Muqdisho shirka golaha oo shalay galay wajigiisa labaad ayaa waxa ku biiray siyaasiyiin ay ka mid yihiin Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke Cabdullaahi Sanbululshe iyo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jabaari ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke sida aan hore idinku sheegnay waxa uu ku gacan saaray ku biiritaanka midowga musharaxiinta balse shirkii shalay ayaa ahaa mid lagu casuumay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id qabtay kulankii shalay kadib ayaa faahfaahin ka bixiyay qorshaha golaha waxa uuna sheegay in talaabada koowaad oo ay qaadayaan ay tahay inay wada hadalka fursad siiyaan go'aanka ayaa yimid iyadoo ay jirtay cabsi la qabay iyo hadal heenta ah in midowga musharaxiinta ay dib u soo celiyaan ciidankii bishii Abriil Muqdisho ka dhex dagaalamaya ee badbaado qaran Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu cadeeyay in golaha uusan ku jirin degdeg gacan ka hadal ah oo loogu jawaab celinayo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in hadafka golaha midowga musharaxiinta uu yahay in dalka ka dhacdo doorasho daahfuran oo lagu wada qanacsan yahay balse haatan uu socdo boob doorasho oo bareera balse si ka fiirsi leh ay ugu baarandegayaan sidii ay kaga jawaab celin lahaayeen sidee wax u socdaan waxaan darsaynay maalmahan in aan eegno fursadahan hor yaala ee wax lagu toosin karo in boobkan sii socdana lagu istaajin karo markasta waxaan qaadan doonaa go'aanka danta dalka iyo dadka ay ku jirto sida ugu fiyowida badan uguna dhibka yar ee qaranka iyo dawladnimada u fiican aan ka fikirno degdeg naguma jiro ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u cadeynayaan inay mudnaanta siin doonaan in wax la hagaajiyo la isku yimaado laga wada hadla caqabadaha jira Soomaalida haddii ay isku timaado waa heshiis anaguna taas ayaa mudnaanta siin doonaa taas macnaheeduna ma ahan in fursadaha kale aysan miiska saareen waan darsaynaa fursadaha aan haysano waxaanu ku dhaqaaqi doonaa wixii danta dalka iyo dawladnimada ay ku jirto waana midaas inta uu golahani ku wada joogo ayuu hadalkiisa ku sii daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu intaas ku sii daray waxa laga yaabaa in qaar ay degdegsan yihiin qaarna ay daahsan yihiin laakiin anaga dhex ayaan ku socnaa wax kastoo dadka iyo dalka dantiisa ku jirta ayaan ku dhaqaaqaynaa ayada ayaan inoo balana golaha midowga musharaxiinta ayaa kal hore si adag uga hor yimid hanaanka ay u bilowdeen doorashooyinka dalka gaar ahaan midda golaha shacabka golaha ayaa hanaanka loo maamulayo doorashooyinka ku tilmaamay mid ku dhisan boob waxaana haatan u socdo kulamo u soo bilowday markii ay qaadaceen doorashooyinka dalka وديال waxaa daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media markan haddii aynu eegno Yaasiin Faray ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii kursiga boobka uu ku helay uu ugu sii fadhin lahaa isagoona kaashanaya farmaajo Fahad Yaasiin kadib warbixintii shalay ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka isla markaana muddo dheeraada ay ugu darsadeen baaritaanka iyo go'aanka gaaridda kiiska kursiga uu boobka ku helay Yaasiin Faray ayaa haatan waxaa muuqanaya in fila Soomaaliya qarashaadkii ugu badnaa ay siisay guddiga xalinta khilaafaadka
doorashooyinka taasoo keentay in dib loo dhigo go'aanka gaaridda kursigani oo lagu madalsanaa in guddiga ay shaaciyaan natiijada kursigan cabashada laga keenay balse haatan ay muuqanayso in guddigu uu dheeraystay muddada natiijada rasmiga ah la shaacin doono oo go'aan rasmiga laga qaadan doono kursigani tani oo ku tusinaysa in Yaasiin Faray uu sii ahaan doono mudanaha ku fadhin doona 4 sano ee soo socota kursigan tirsigiisu yahay hob 67 isla markaana beesha Wacisla Abgaal laga boobay dhawaan imaamka beesha mudulad imaam Maxamed Yuusuf Cali ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay sheegashada Cabdullaahi Geedi Shadoor ee ku aadan inuu yahay odayga iyo saxiixaha kursiga golaha shacabka ee hob 67 wuxuuna imaamku cadeeyay in saxiixaha beesha Wacisla Abgaal uu yahay nabadoon Cali Jeysto qoorqoor oo Fahad Yaasiin farmaajo u boobay kuraasta baarlamaanka 11aad ee taala Galmudug ayaana kursigan u boobay eedeysan Yaasiin Faray kaasoo kamid ah shakhsiyaadka ku eedeysan qaarajintii Grand Tahlil Faarax fila Soomaaliya ayaana sameynaysa dadaal walbo oo igu hortagayso in Yaasiin Faray kursigani allaga qaado madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa haatan waxa uu doonayaa inuu xoojiyo xiriirka kala dhaxeeya dawladda Kenya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo qadka taleefanka xalay kula hadlayay in badan hogaamiyaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in Kenya garab badan uga baahan yahay isla markaana dagaalku kula jiro fila Soomaaliya uu doonayo in Uhuru Kenyatta oo farmaajo xurguf ay kala dhaxayso uu ku garab istaago Kenya ayaa door wanaagsan ka qaadatay macad tababar ah oo laga hirgeliyay deegaanada Puntland isla markaana shalay u daahfuray madaxweynaha Puntland madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo Uhuru Kenyatta ayaa meel wada dhigay qorshayaal badan ay ku doonayaan inay ku hagardaameeyaan hoggaanka fila Soomaaliya sida sharci darrada u fadhiya iyadoo lagu heshiiyay in Saciid Cabdullaahi Dani dhawaan uu gaaro magaalada Nairobi ee dalka Kenya halkaasi oo uu kula kulmi doono Uhuru Kenyatta isla markaana casuumad rasmi ah Dani uu ka madaxweynaha Kenya Saciid Cabdullaahi Dani oo lagu xanto inuu ku tirsan yahay Imaaraadka Carabta ayaa haatan doonaya in saaxiibkii Axmed Madoobe uu qayb kala noqdo heshiiska uu kula jiro dawladda Kenya maadaama Axmed Madoobe qarashaadka ugu badan uu ka helo dawladda Kenya oo maamulkiisu garab ballaaran Kenya uu ka haysto ayaa haatan Dani waxa uu doonayaa in isagii Axmed Madoobe Kenya saaxiib dhow ay la noqdaan oo halkaasi isbahaysi gaara ay ka samaystaan Saciid Cabdullaahi Dani markii uu safarkaasi ugu ambabaxo dalka Kenya in qarashaad badan uu ka soo heli doono Uhuru Kenyatta kadibna uu soo gaari doono magaalada Muqdisho si kulamo kala duwan uu la qaato xubnaha midowga musharaxiinta oo haatan cabasho badan ka muujinaya siday ku socdaan doorashooyinka dalka guud ahaan saaxiibadan jecelnahay oo inta ayaan ku soo afmeeriya warkeed ka daawanayseen channelka Sirta Media tan iyo kulanti dambe nabadgelyo